magaalada gusmareebe caasimada dowlad goboleedka galmudug ayaa laga dareemayaa u diyaar garowga maalmaha xorriyadda soomaaliya oo ku beegan 26-ka bishan juun sannada 2020-ka waxaana magaalada dhuusmareeb ka soconaya olole loogu diyaar garoobayo dhallinyaro isxilqaantay ayaa isu taagay inay ka qayb qaataan ololahan loogu jiro u diyaar garowga maalmaha xorriyadda oo foodan ugu soo haysa haatan gudoomiyaha ururka dhallinyarada caasimada galmudug ee dhuusmareeb axmed xasan ayaa ka warbixiyey qaabka ay ugu diyaar garoobayaan isbuucyadii hadda u dambeeyey oo maanta 25-ka ku beegan tahay aan joogno olole nadaafadeed iyo bilicsoo celin iyo guud ahaan u diyaar garowga maalmaha xorriyadda oo fooda nagu soo haya maamulka caasimada galmudug qaybaha kala duwan ee bulshada xaafadaha caasimada dhallinyaradii ee haweenka waxay u diyaar garoobayeen ama ay wadeen olole u diyaar garowga maalmaha xorriyadda oo runtii maanta ay ku beegan tahay 25-ka caawana ay tahay habeenkii calansaarka oo maaragtay gobollada waqooyi ay qaateen xorriyadooda iyadoo sidoo kale maaragtaan sugayno midoogii labada gobol ee waqooyi iyo koonfurta ku beegan kowda luuliyo runtii dhallinyarada caasimada waxay hormuud u ahaayeen ololahan maaragtay bilicsoo celinta nadaafadda iyo u diyaar garowga maalmahan xorriyadda qaar ka mid a dhallinyaradii ka qayb qaadanaysay ololahan ayaa iyaguna warbaahinta s b c la hadlay juun iyo kowda luuliyo maalmaha xorriyadda awgeed ayaan u dabaaldegaynaa maanta ay taariikhdu tahay 25 waxaan wadnaa calamanka qurxintoodii iyo meelaha inaan ku xardadno si aan xorriyadda dalka aan u muujinno annaga maadaama aanana dhalinta soo kacaysa maanta dhalinta ah maanta haddaan ahnay inaan muujinno maaragtay calankeenii iyo muuqaaladiisii iyo derbiyadii inaan ku xardadno inaan dabaaldeg ciidayad waaye maalmaha ugu quruxda badan ee soomaalidu leedahay ama maalmaha xorriyadda haddayba jirin maalinta xorriyadda aan la asteenin waxa waaye maba jiri lahayn nolol iyo soomaaliya maysan jiri lahayn xorriyadda ayaan u diyaar garoobaynaa taasoo dardargelin aan ku wadno bilicda magaalada aan muujinayno sidaan ku qurxin lahayn oo maaragtay aan u wanaajin lahayn maalintaasoo nagu ah maalinta xorriyadda maalin qaaliya nagu ah oo maaragtay aad qaali noogu ah ummadda soomaaliyeedna qaali ku ah waa maalintii xornimada aan helnay 26-ka juun taas ayaan ma garanaysaa yaan u muujinaynaa shucuurtanada aan soo dhowaynaynaa aad aan u soo dhowaynaynaa inaan cabdifataax fiyaad s b c dhuusmareeb